هذا ما أنت لقى مايو يتنوت على أن قلنا دون أن أن يركي وربحنا دانو نهاي SSC خاتمه ودياشي قرادتي وغاشي يقول ما ديبا وحانو وبحينا ما أنت لبها ورود بانو كلا عم ببحني قيب كم بدا اسم مدي وغاشي يقول ما دي يوح قرتي وحي آدين قروي سي أي كثير تجربة وحقوق قبطان نبضنا وقصو عليان لوجنا الشقيه سيدي ومضوا أي وجبت بادي لهاي الحفظ حلينا هاي إلى هاي كوبو ليه وحان قدر إن باق دير مد دارية مد قام أبو حان كو قرسين إن بالشدة بدلا كنول قر هان جروه إن أنا نبض لغو عيارين إن أنا دباطو إيو ما طو إيو قح aan hadda umada loo horseedin in aan laba wiil oo harti ah oo ilmadeer ah aan xabad isku jiray waxaan u leenahay ilaahay ka baqa cid kasta oo halka joogta mucaaradku xabadda xadhigeen muhaafidka iyo dawladuna xabadda xadhigeen umada wanaag iyo nabad ha loogu taliyo 25kii sano waxay ku soo caaramaashay budland nabadgelyo waxay ku soo caaramaashay dhaqanka iyo isimada iyo wax garadka oo loo dhigan ugulaado talada hal qaato cid siyaasada doonaysa oo kursiga hungureynaysa hankooda ha ku xireen inay qaataan marka horeysa talada taasa wuxuu goynaysa taasaana waxayno ah hadii ay loo baahdo ay nagu kalifto cidan la cidii nabada ka soo horjeesata ha ogaato in la isugu tagayo in la marin doono waajibkooda in la marin doono aan indhaha iyo gabcaha midna laga laaban doonin taa intaas aanu leenahay waayeelkana waa ugu ducaynaynaa ilaahay ku guuleeyo qaybta yadan kale oo halkan taagan oo isimadii horkacayaan oo ugu horreeya garaad jaamac garaad ismaaciil garaad cabdilaahi guuleed iyo garaad cabdikariin aadan calnuur waxaanu u baxaynaa iyo cugaashan kale iyo culimada suldaan cali soorey waxaan u soconaa muqdarkayn iyo yeyle gumays iyo oog deegaanka hore oo ay colaaddu ka taagan tahay oo uu u soo micilisanayo muuse iyo gruubkiisu annagu odhan mayno qabiilo odhan mayno haday ka dhigaan iyaga u taala baan u soconaa laba arrimood baan ugu soconaa kow waxaan ugu soconaa nabadgelyo waxaan ugu soconaa nabadgelyo tii ay isimada iyadu ku dhawaaqeen oo aan marka ahayn oo labada ahayn tii maamulka SSC uu ku dhawaaqay